وكلنا يسوي ما تنكدي دكورتك حنونك كفر سجال يطبن أقبل كتقدر ويكجور بحنين حال ذي أدم به حنونك كفر سجال يطبن أقبل كتقدر يجو شيء إن كبدن كنتم قف إن لجه لي حنونك كفر سجال يطبن قبل كتقدر هل كأيشان كم إذا أكريو تيدك لجه لي حنون كاسي يسدوها وسارة عافمات كقبل كتقدر دكتور عادن عصير أي شيء إنه تياريين كوب عصب أو لجو كرنتيلو ka laga helay xanuunkaasi xanuunku wuu soo batay magaaladii way buuxdaa xanuunka daraadi halkii lagu duwaynay xanuunka wuu buuxaa dhimashadu way badan tahay bishan aynu ku jirno maanta 13 ee maalin kasta waxa laga helaya inta soo qof hadaynu sheegno tirada ee maanta bisha 13 ilaa 10 ilaa 16 qof waa laga helay oo positive dhimashadu waa ilaa صدح إلى شنقف ملاه وجاريا وحنو بلوني قطب ككوبات وعيقلين تا إن حوتشنو أو دتك وعيقلينو أو شجنو إن حنونكو وفي ضيو أو أوامرتا وسرد عافيمات كلقاتو أو أفحير كلحدو قعمها لبميرو لكلفوجادو قطب كلبات أي نكهة لنا وحوية إن ما أنت ذن أنو ديارنا إنه qolo u gaara in dadka marka ay xanuunka ay centerka ku dhintaan in iyagu ay qaadaan oo soo aasaan oo dhar gaar ah ay xidhaan ay dadka ama qaraabada meedka ay aan soo raacin qodobka saddexaad waxa weeye inaannu inuu sida ay ogtihiin in meeshii lagu daweynayay dadka ay buuxsantay marka waxaanu go'aansanay inaannu isbitaalka injida aanu ka dhigno xarun lagu daweeyo dadkan imika positive ka maayirka magaalada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd Dr. Cabdi Yasiin ayaa bulshada gobolka Togdheer ugu baaqay inay qaataan fariimaha wacyigelinta ee ku aadan xanuunka koofur 19 ma koobi karo dadka gobolka Togdheer u bahalkan ku dilay nasiib darro dadku ma ixtiraafsanaayo inuu yahay COVID 19 casri ah walida waankii hore ahaa ee waxay leeyihiin duray baa ugu xumaaday 500 km ku dhowaan ku tagay indhaindhayn ku tagay shaqo tuulo kasta waxay kulanaysaa duray xun baan nahay maaha duray xun waa xanuunkii COVID 19 ka oo soo liba kacleeyay oo aankii hore ahayn khatar baa yaa taala gobolkan maanta aynu joogno khatar caafimaad baa taala waa ku celcelinayna taa buuxsanay karantiinkeena maan dhayaa inuu dadka dhigaynay aanu isma garanay in cusbitaalkii cusbaa ee NGS ruuhileen aanu dadka keenay waayo meel kale oo la geyn karo oo qalabkina yaallo dhakhaatiirtina uga shaqaynaysa ma jirto waxaanu diyaarinay 10 qof 6 rag iyo 4 dumar ah oo qofka ku dhinta COVID-19 ka mayra aasa gacanta kulkaas u la wareega ayaanu u diyaarinay 10 ka qof waxay ka shaqeynayaan wasaaradda caafimaadka la shaqeynayaan wixii qarashada ku baxana dawladda ayaa bixinaysa waxa mamnuuc ah hudheeladii iyo hoolalkii la isugu imanayay ee dhowka kuna qof intay isu timaado mataqaana laga caawdo dirbaanka laga tumanayay ee lagu kala qaadiya xanuunka waanu mamnuucnay ilaa inta xanuunkaasi jiro isu imaatikii hudheeladu hadday tahay aroos hadday tahay musharax waanu joojinay annagoo caafimaadka dadka ومهد إبراهيم آذن مهد صومني كالسان تي في برعو